gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee muqdisho yuusuf xuseen jimcaali madaali ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir waxaa looga hadlay kulanka dardergelinta howlaha degmooyinka iyo qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka banaadir sanadka nagu soo fooda leh ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka banaadir maxamed axmed diiriye yabo ayaa ka warbixiyaya isbedelka amniga ee ka jira gobolka banaadir isagoo madaxda maamulada degmooyinka iyo deegaanada kula dardaarmaya xoojinta amniga caasimada la dagaalanka maandooriyaha iyo in la isku xiro bulshada iyo laamaha amniga si looga hortago wax weliba uo lid ku ah amniga ugu dambeyn duqa magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa faday maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir ah in si wada jir ah looga shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda ah isla markaana la iskula xisaabtami doono gaabis weliba oo ka yimaada